qolkaasina sakan manduu haystaa iyada runtii sidaa runtii hadloo arko isticmaalka maandooriyaha anigoo sida waxaan u qaatay sidaa gududu u soo jeedisay ereyga caadayste maadi loo bixiyeen maxaan ku dhahdaayeen erey bixinta la siiyey laba arrin oo laysyar daba dhigay oo maandooriyaha oblig maandooriyayaasha labadaasaa laysdaba dhigay marka maandooriyo la yidhaah maandooriyo wax walba uu koobaya nooc kastuu koobaya marka jamac baa ashyaada oo dhan buu koobaya looma baahna markaa inta islaasha la dhigo maandooriyayaasha haddana la daba dhigo lama maandooriye islaash maandooriyayaasha labadaa laysdaba dhiga uma baahna laakiin maandooriyihiibaa ere kumana ahoo wixii oo dhan wada koobi karaya oo shay kasta oo maandooriye ah nooc kasta uu yahay way soo gelaysaa ereygaa maandooriyo soo gelaya waa yahay qodobka saddexaad oo halka noqon doona sida guddid usoo dhigtay qodobka afraad noqon doona isticmaalka maandooriyaha ayaa u taytal ama ciwaana isticmaalka maandooriyaha waxaan soo jeedinayaa in ciwaanku noqdo ciqaabaha ka dhalanaya isticmaalka maandooriyaha adeegsiga ama isticmaalka maandooriyaha waayo inta la yidhi isticmaalka maandooriyaha ayaa haddana faqradahoo dhami waxay ka hadlayaan ciqaabay ka hadlayaan marka waa inuu dee titleku noqdaa ciqaabaha ka dhalanaya isticmaalka maandooriyaha inta badan qodobada dhowrka ah ee faqradaa saddexaad ku qoran waxaan taageeray labada soo jeedintii xukuumadda iyo tii guddi tad guddidaan raacay laakiin meelo kooban baan iyadana qodobka wax ka oran lahaayo meelo ay lagu isticmaalay waxa loo raacaya shareecadda islaamka oo faqradda koowaad iyo ay ka mid tahay kii xukuumadda soo gudbisayna uu maxaan ku dhahdaa waajiriyey waxa shareecaddu ka odhanaysaba xusay oo matalan afartan jeedal oo kale ayuu xusay gududuna way qarisay jeedalkiio waxay dhaheen shareecaddun baa loo raacaya waxaan soo jeedinayaa ilaa wixii maxkamad buu tegayaa oo maxkamad baa xuskanayse in xeerku aanu wax muhmala gelin ama wax maqan inaanu dee xeerkani aan wax maqan waajirinoo garsoora inuu isagu raadsado aan loo dirine inaynu inagu halkan ugu dhigno ila inagaasay ciddajintiiye inaynu halkan ugu dhigno u caddayno oo wuxuu isticmaalayo qodobadu cuskanayo iyo wuxuu ku xukumayo ciqaabtu adeegsanayaa inay halkan ugu caddahay ayaa soo jeedin laayo waxa ay shareecaddu waajirisay ee jeedalka ah in sidiisa isagoo isla sifa loogu dhigaa baa soo jeedinaya inta kale guddigan ayaan ka raacsanahay sidaa ay soo dhigtay yaynaan u dirin garsooraha inaynu isagu naa reserj sameeyo shareecaddu waxay waajibisay adigu doono yaa la odhan in halkan ha loogu sheego si xeerku isagoo hor yaalla uu arki karo wuxuu ciqaabta uu qaadanaya de waxay tahay uu ugu xukumi karo faqradda lixaad ee soo jeedinta guddida waxaa odhan lahaa laba arrimood bay isku ciqaab ka wada dhigeen oo qofka qof u qariya maandooriye iyo qofka qof ku qasba labadii bay isku ciqaab ka dhigeen anu waxa oran laa labada hala kala qaado oo qofka u qariya iyo qofka ku qasba waxaan qabaa inay kala ciqaab xun yihiin oo deeka ku qasba ee inta qofka la xirxiro irbad lagu mudayo amaba lagu qulaaminayo khasab loogu qulaaminayo wax afka laga siinayo de waxaan qabaa inuu ka ciqaab daran yahay markaa labada hala kala qaado baan odhan laayo midna horena ciqaabta ay guddidu u tilmaantee faqradda koowaad ku qoran aan u dayno ka kalena toddoba kaa hore oo shan ilaa sideed ahaa kan dambaha laga dhigo toddoba ilaa toban oo rangekaa toddoba ilaa toban ha dhaafi karo toddoba sideedii ka hore maximumka u ahayd
hala dhaafin karo oo ilaa toban mararka qaarkood hallo iskan kara baan odhan lahaa markaa labadaana hal kala qaado baan odhan lahaa oo laba furood hal ay kala dhigo. Qodobka afraad, waxa ciwaankiisu wuxuu yahay ka ganacsiga samaynta soo gelinta maandooriye. Halkaana waxaan u dhigi lahaa sidii qodobkii hore, ciqaabuu tilmaamayaaye ciqaabaha ka dhalan kara ka dhalanaya ka ganacsiga samaynta haysashada oo aan soo kordhiyey iyo soo gelinta dalka maandooriye inay noqoto oo ciqaabtu ay noqoto halka taytalku uu ma garanaysaad magacbixinta laga doonayo waa ciqaabaha weeye ee maaha uun samaynta iyo dee laga hadli maaye ciqaabii ka dhalan laa baa loo jeeda marka intaasoo dhan laystaba dhigayo. Marka waxaan odhan lahaayeen halkaa ha la geliyo ha laga dhigo ciqaabaha ka dhasha haysashada ka ganacsiga samaynta beerista iyo soo gelinta maandooriye. Faqradda koowaad oo u dhigan qof kasta oo lagu qabto maandooriye qof kasta oo lagu qabto waxa u dhignayd raalliga ahaada halkaan refergarayo waa qodobka afraad. Qof kasta oo isticmaala maandooriye oo ay maxkamada horteed kaga caddaato waxaa loo raacayaa shareecadda islaamka. Waa halkii aan lahaa hal caddeeyo ooyn shareecadda islaamka waxay ka waajibsay aan halkaa dhigo imise jeedal bay ka waajibsay ma afartan mise wax ka badan aan halkaasi specific ah aan u dhigna waan odhan lahaa. Faqradda labaad ee soo jeedinta guddiga ereyga ama si uu u haysta maandooriye xagga dambaha laga raaciyo haysashadaasi qofku wuxuu haysan karaa oo lagu qaban karaa ama wuxuu kelidii isticmaalayo ama waxa lagu qaban karaa wuxuu ganacsi ugu talagalay labadaasina isku ciqaab noqon maayaan. Oo de qofka matalan dee quraaradii meel ka soo iibsaday isagoo la sii socdo oo halku la fadhiisanayo kula sii socdo lagu qabto iyo qofka gaari mugii lagu qabtaa dee kala labay noqonayaane qodobkan wuxuu u jeedaa kol haddii marka hore la raaciyey qof kasta oo isticmaal qof kasta oo isticmaala maandooriye qof kasta oo dalka soo geliya ama beera ama sameeya ama ka ganacsada ama si uun u haysta maandooriye si uuntaasa waxaa odhan lahaa xadigeedu yahay xadiga maandooriyahaasi yahay xadi geli kara ganacsi waa hadduu xadi geli kara ganacsi yahay ayuu ciqaabtaa weyne ka dhalan karaysaa. Haddiise dee inuu cabis ugu talagalay yahay dee markuu cabay inka ciqaab yar waa inay noqotaa markuu cabay dembigu galay iyo isagoo weli cabinoo sita dembigu ma garanaysaa ku jiro waaba dee ka khafiifsanto markuu sitaa quraanada sito ayaa dee ka dembi yaraanaysa. Marka intii cabidda uu ma garanaysaa uu ku mutaysanayay in ka khafiifsan buu ku mutaysan karayaa marka lagu qabto xaddi qofku kelidii isticmaalayo. Laakiin markuu ganacsi dee u doono ma garanaysaa u wato dee ciqaabaha qofka dalka soo geliyey ama beeray ama ma garanaysaa sameeyey ayuu la ciqaab noqonayaa oo dee waa xaddi ganacsi gelaya buu ayaa haysashadiisi lagu qabta. Marka taana runtii intaasaan u dhigi lahaa oo ha la cadeeyo hadduu xaddi ballaaran yahay inuu ciqaabtaa weyn gelayo hadduu xaddi yar gelayo lagu qabtana dee in ciqaabka nisilan loo waajibiyo. Qodobka afraad noqonaya faqraddiisa afraad gaadiidka lagu qabtay maandooriye ee maxkamada horteed kaga caddaatay waxa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan konton milyan oo somalilaadi
marka labaadna waxaa lagu ganaaxayaa 100 milyan oo Soomaaliyeed marka saddexaadna waa lala wareegaya waxa ay la tahay gaadiidka khamri soo galiya ama lagu qabta haday isku markooda hore isku raqiimo ma aha gaariga yara fitsta iyo gaariga isjiidka ama dayuuradda ama markabka dee marka hore isku qiimo ma aha isku mugna qaadi maaya marka waxaan oran lahaa halkaa laga waajibiyey 10 million waa 6,000 oo dhow gaari fitsa hadii lagu qabta isagiyo buuxa oo bahalkaasida qiimaha gaarigu waa $2,000 marka lagu xukumo 6,000 oo layra marka hore 6,000 baa lagu xukumaya marka dambana 12,000 baa lagu xukumaya marka dambana waa lala wareegaya dee markii u dambeysay lala wareegay baa ugu jabnaato waa $2,000 baa lala wareegay labadii goor ee horena marna 6,000 baa lagu xukumay marna 12,000 baa lagu xukumay gaariga fitsta dee aqdi ma haban qaba marka waa in loo dhigaa si ay gaadiidka oo dhan u wada koobi karo si percentage ama boqolley ah waa in loo dhigaa oo matalan gaadiidka lagu qabto ee dalka lagu soo geliyo ma garanaysaa maandooriye waxaa lagu xukumayaa qiimihiisa 200% qiimihiisa marka hadduu dayuuradiyey iyo hadduu markabiyey iyo hadduu isjiidiyey iyo hadduu fidsiyey mid walba qiimihiisii 200% ayuuba dee ka go'ay waa feer baan qabaa dee sidaas marka labaadna 100% maan uga dhigana oo waaba badin lahaa oo gaarigu hadduu marka hore dee qiimihiisuba yahay 2,000 iyo 3,000 u dhexaysa dee 100% kunba ha gaara ama kun iyo janjabaha laga qaado mar labaadka mar saddexaadkana dee isagoo 2,000 iyo waxa qiimihiisu yahay ha lala wareego oo kaasaa dee ugu adkaanaya marka la wareegistiiba ayaa markaa ugu ciqaab badnaanaysa halkay markii hore la wareegistu laga yaaba inay ugu ciqaab yarayd oo ciqaabta saddexaad noqonaysa inay ugu ciqaab yaraanaysay gaadiidka qaarkood ugu ciqaab yaraanaysa marka waxaan oran lahaa loo dhigo sidaa boqolleyda marka gudoomiye inahaasaan runtii anigu xeerka intaan isriika wax ka soo dhee inahaasa iyo ku kooban yihiin aad iyo aad baa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaan xuseen axmed caydiid intaa uu sheegay iyo sida uu clarificationka iyo faahfaahinta badan ee uu sameeyey aad iyo aad baan u taageersanay qodobadaa uu soo jeediyey oo dhan taasi waa mid wax badanba ka hadli maayo meel baan ka qoro meelkiina isagaa ka hadlay waxa la iyo wixii ciqaaba waxaan anigu ogolahay in xagga shareecada islaamka in xagga shareecada islaamka ay noqoto ciqaabto sida jeedalkaas oo kale sacuudigaanu joogi jiro ninkii wax dila waa la dilaa marka la arko dadku nin la jeedlayo oo suuqa lagu jeedlayo lagu soo xoomay waa laga aad iyo aad baa qalbiga dadku uga baqanaya waxaas oo kale sacuudigu ninkii wax dila ee maxkamada ku hesho waa walakum fil qisaasi xayaat dadoo wax ku barta weeye noloshiina ku jirta xagga shareecadu ay intii shareecada ay meesha ku jirta ciqaab yaan midna laga tegin ha lagu qaado sidaa uu sheegay clarificationka uu bixiyey ee ah ma garanaysaa xagga ciqaabaha ah taana waa ku taageersanahay ma gaari ha noqoto ama si kale ha noqoto aad iyo aad baan ugu taageersanahay waa waxaan meesha ku ool waxaan kusoo gabagabaynayaa inta badan xagga shareecadaha laysu badiyo sida xeerarka inoo yaalla ee kufsigan iyo waxaan inagu hoos galgalanaya aynu xagga shareecada mooyaane xag maaragtay ibnu aadamka waxaa ka wanaagsan xaggan ilaahay soo dejiyey wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudane guddoomiye mudalayaal asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu laba qodob baan kusoo koobayaa maxay aytay anigu hadalkayga ta koowaad waxa weeye sidaa uu xildhibaan xuseen u sheegay magaca xeerka
هي قيب تكابيستا لماذا مقعي كالواتان وحن كورا عصانين ونقضها المقعوة حيركا لدقالنكا ماندورية تاسوا قضب قضب كاللبادنا وحوية إن لاتحوية دقود يد حسين عيديد با فصحايا فصيري وحن كورا عصانهاي وحوية نوعية ماندورية إن ليس لقود تحوية نلقا كتحنو وحن ماندورية لو يقانو مانتا إلا أنت أقنت بنادم كارسين تي مانتا إن أي كم تهاي خمريا قاتكا بوريا كنينة ذا كلا دوان إيه وحيابها ألم ذا يعني وحن كذا بعدي إن هل ليس أي نكت حنو ليس تحن وح أي ماندو أنت ماندورية نوعية ماندورية إيه وحيركم ممنوع أيو إلا وضع الله ما أيو انت اسلام كسو كوبيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحرار ودك هراء اما افعي اما الله شقيني اما عالم كان الله شقيني ملوكا كوان عدد علامات صوري عدد اكتو استعمال كماندورية وحلو لكش هذا وين اسك قاعده واي السلام عليكم واحد شراء استعمال كماندوريه امك الولاد هاي واحد شراء حاله انه عين انا قوم باشا وعوي دوي كانوا قالوا حدا اكتان ليفلتس وكشراء بقول كيف السقاش وعكو قرر إن أنا دخلين بابور أما مشينري أنا تبرز كرين أما وحكو شراء إن أي كسيحين سدوا داس وما إن كان الدورينس أي كو قرر وحكلو شراء حشيشة دا إما كأدون كوا حنا قط إن تتكلم دوي ده رجيس شوارة قرنا أنا قد أختار كو قرر قرنا حشيشة اللي ودوي قرنا أوه مرك أروح عن سوء شيء ذي الله هدي عن دختر برين استعمال كماندورية عن ولا نهال كع هدي عن دختر أمرين دختر اللي قانون معروف وما هكون بوها كل شيء ضد كي ودختر معروف هل كع إلا ودرو أي مثلا أروح عن سوء شيء ذي هي قلوا كع يسقون أفراد قفك سيئة ماندورية قفت هذه سبتين سرقة يرفعي تقول إذا هدين أختر سيئة دولة أما أسيئة عشيد كده ويهيو يتانا وأفران توسنا وإن أختر كوارفا يعني نقطة على الحاس قفك اللحان وإن إنتا إسنا لابو درع فغرد اللحان قفك الشنات فرديس الشنات حدوقف قولي يوم كم قيها هي وقف برتيه قوي هذا وار قولي هاي السيق السيف على يسوع السيق الباء أما السيس يا حوا وقف كان سوء شتم خدرات ونيكي قولي على أنا وين أنا وكيس كان وانا سوء شو بي كان نقولي سال الله سوء قولي مخدرات وضع ترى الحريدة كيس تي سيجنا وحمل جوا هاي مركب وحوي هي قفك كانوا مؤقيح انتنت يعني ما كنت ترقل ويان الشرع قلنا ما كنت ترقل ايو مقررزة كن بيس كريسية ما كنت ترقل هو ايو قفك ورقين قريس اللي هو ايو مخدرات كان عمال لك انا عمال لو استور كري ايو عمال لو ايو هل كان وحن قدر انا هو ان او قفك كور هيا وحن قريس اللي كير ايو هدي ورانكا اما انا ابتقى اما انا ابتقى اما هو ابر ولا سوى برش ضد مخدرات وقولي قاعد يكتب حلا تاي وانا اوبي دمبي قبل ما يوي الى تاي اديك اي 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 شيء ذا وفق كجر حصل ايه وفق كجر حصل ادوك وحلا دغ على ما وفق كجر حصل مخدراتك وفق شتيت كمريه عبيه حجي ضد
أما قادنا يكرين كتر أمريل كافر أمريل ليلة أما وضع عبر نقطه ويكرا دم بذين اسكو دم بما مركا وإلا كرسارة وفكي باش الكيري سويت جري ويقف العقل أمه وحصة بينكرا أما ديارة كوكيرو أما مركبة كوكيرو أما قارة كوكيرو أما الدمير كوكيرو يقفك باش سوري يقفك عبي سوق شوي عادي استاها إلا يسكن دم من قدر الله هل كان هو حسول شيء لله إلا وضعها شرعيا لك على الصارو وعقول راح صار على أوكرا حسين لا حسين وعقول راح صار علي إن للي سكرية وحن للي مقدراتك وحنروح نروح سوري إمك أنا قبل هذا كي جالس بالي كريري أي على ود ربي هو بارجع سأك على عمره وقعد كي هو نسك داي وإلا بارع وحي وحكر أو أين اللي سكرينا وهي مقدرة هذا كله ما صدق عفرشن أين اللي سكرينا وشرع قاعد يقول كيد ويدري أنا أقول مقدرة دعاب أما نحن وصلي إلى ذوق صخرام أذيك وحن غارس غا وشرع أي وهي لسا مرك هذا كان جرع سريع هي ذلك عبية وإلا خلاص سارع وهي يا الله شرع عارق وسنا عن الله بعض أصل والسلام عليكم ورحمة الله الرحمن الرحيم شو قدونك يا حلمان هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودوم يحبون قدر ما يو مدواتها إن كاتوغريس لو سمعيو ويسعتها وليس ميتاقين مروا بوح صبا صبحا ونروا اللو أقول وان لك كاتوغريس قرية فريق لو تنجريس وقاتك ممنوعي فريق شديبو بدلي وسيبو كدقة مرقا واحد نقطة حيابو ممنوعة قاربك سيوا وين marka hordu ka tagris loo sameeyo ayaa fiican oo de xashiishada iyo cocaine isku mid ma iyo crack wax la yiraahdo way kala culusiin sidaa uu xildhibaan sameeyay sheegayna ninka caadiistaha waxa loo yaqaan halka nin xanuunsanaya oo dawo u baahan kaalka holga ka draga dhigta wala daweeya institution is gaar lagu daweeyaa isaga iyo kii ka ganacsanayay deen lama simo kanin tala qabto oo la dhito gusgareeyo ayaa meel lagu haya waa laga daweeyaa wana xanuunsanaya ayaa loo haysta haduu caadiisto noqdo inanka yaraa xabagley halka jooga de waxa weeyo waxa xanuunsanaya ka kee ibilaya dambiga leh marka aan culays kala saaro sameynta iyo ka ganacsiga labadaas waxa uu ka culus middeeda kale sida uu xildhibaanku sheegay nimba dariiqa ka soo qaaday ama gaariga ka amaanaystay waa laga helay gaarigii dambi ma gelin iyo ninkii la atoona ninkaa lagu qabtay ayuunbaa dembi galay gaarigu wuxuu dembi yeelanayaa haddii laga ganacsado ganacsi loo wado oo ninka weliba mulkiilaha gaarigii uu hawsha involved ku yahay waxa iman doona diyaaradaha inuu iman doona airlines badan baa iman doona dekedaha furmi doona meelaha laga soo geliyaana waa airportyada iyo dekedaha waaweyn niman laatiin amerika jooga ilaashada dalalka yaree noocaasi waxaa fahamsanayn west africa oo dhan muxuu baabiiya reer colombia gambia senegal dhulkaasi soo mariya mauritania dowladaha faqiirka ah ayay soo mariyaan waxaana ka ganacsadaa waxay soo dhawaadeen maanta dii caalamku way soo dhawaadeen diyaaradaha ay maray maraakiib ay imanayso marka culayska weyn ee dibadda ka imanaya haday tahay kuwa culul soo dhaw kan Ethiopia la keenay ma hayo waa ka mid laga keenay Latin America iyo Europe iyo Mareyk oo ay aan daradeena waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed halka joogtay maanta involved ah oo qaar kood yahay in kuwa waaweyn ay ka mid yihiin xiriirkaas aan furmi doona marka sidaa uu xildhibaan Xuseen sheegay yaan ganaax lacagyadu lagu xukuminay qiimaha diyaaradda ama markabka waa in percent la saaraa
قفل الله مصر الوقا مصدح سواء الوقا بيد ابن عالم عرق يكل لنا سوقا هالوجه ويكل الدولانية نيك السوقا الوجه الله إنا نطيب منه ولم الله يهو انتو النور يهي بقى وقع على غد الضوء لكي كشت البيض انت يا الله يقال ما رسل الوقا مصدح سنة يمركم مدح لنا حرق اللو يبي وحقا بقى دينا ودين ودهال كيسي كوضي وحسوات شدي الله القدر يا إنا مكا حرق عليه معنا الله صوحره أما كقاري هذا الغضاء أما كدراجة نبتك هذا الغضاء حركة وحكومة إلا أن إيبيا يعني يوم الغضاء إلا حركة سنتون ووشن سنوان ووشن سنوان ووشن سنوان ووشن سنوان ووشن سنوان ويريا ويران إن نوكر لي قدير من أنه عدك لأن شغال جينا أنه تشغل سنة كرمين ودسرع لأنه وفكر بيون والوين كل لنا عقابتك لا حركة وإلا الله تصل الله ودش الله تصل الله وكرم وان إيب الهي ووحد عقابنا بقى المصابين يعني ودي الدلمر ينا جنة غولين هذا هو السلام يا حلو أنا رئيس بدونك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته dad saaka halka ka dhacday anigu aad iyo aad baan loo dhacay ee waxaan filayaa in sida loo sheegay oo la isku raacay badankeeda waa qoro oo loo bedelo waxaan taa awgeed u codsanayaa idin ka codsanayaa walu ka codsanayaa gudoonka marka ay sameeyaan waa qoro in haddii la soo celiyo oo la tuso oo aan akhriyo sida loo bedelay sida la yiri boqolkiiba boqol waa raacsanahay laakiin laba qodob oo gaagaaban ayaan doonayaa inaan wax ka yidhaahdo xeerka magiciisa oo aatan lahayn waxaa loo bixinayaa xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka anigu waxaan odhan lahaa waxay ku qubantay idinkoo u daaya xeerka mukhaadaraadka oo keliya la dagaalanka yacni macnihii dee wabadi xeer baaba la leeyahay xeerka mukhaadaraadka daa tiraaho dee waxaa lagu loo macaamilay waxa weeye waa la dagaalan weeye marka ay dagaal halka muusa dagaalku waxa yaba kale uu gelinayaa ma dagaal gacmeed ma dagaal af ba ma dagaal qabuub waxa uu idin la gelinayaa anigu magac waxaan u deenilaa xeerka mukhaadaraadka xeerkan la soo dhigay aanoo keenteen la yidhi golaha waa ka dalabaanta anigu waxaan filayaa inuu san ahayn xeer dhal oo laga doodo waayo wixii laga doodi lahaa dee meesha kuma qorraa mukhaadaraad baa tilaahayn لكن مخادرات كي نسد الله شيء جاي نعرض الله شيء جاي دي محيي هنا لقى دور أيوه محيي هنا وكوي هلا قد دور أيوه كوي هم مخادرات أنا وحنا تهلك قط بقى الله بهنا إن بيش قال الله صبي بالمتر إما كا وحنا لما قعد نبي قات كا لما قعد نبي قات كا ورعسنا المخادرات هي لكن مخادرات كبر ذكرت شا شا ده هو بتر قات كو كمان dadkii la boqolkiiba sagaashan waa cunaa boqolkiiba sideetan marka haddii mukhaadaraad lagu qaado maalin qura boqolkiiba sideetankii la soo xidho dee macquul maaha anigu waxaan odhan lahaa qaadkoo kale ha loo sameeyo briefis gaara ama alfabet gaara odhanaysa qaadka inkastuu mukhaadaraad yahay haddana dadkii lagu cunaado aad buu caadaystay waa in dadka laga dhaadhiciyaa la iska daayo dadka iyo dowladdu isla fahmaan إلا شو شو بقول سر ما قاته مركب مركب لسلفة هميا لا قاتو مركب لسلفة هميا لا قاتو قات كل مخادرات يعني أنا واحد قبل مخادرات يقول إنه هالسي يعني أنا قلت معه إيه ربنا بيكشك إذا معه لكن من مر قضية شيء غيران ونسكت في رسول الله لسيو هذي إن كان لانت أنا عن ما جمعه هدي أنا جمع أنا واحد مودعين إلى السمدة هاي هوايو oo sariir lagu sido dufsido isruto aan dhulka oolin dee ninka waad ku dhacdaan muxuu yahay dee oo marad tuuray abaad u doono mukhaadaraadka mukhaadaraad wuxuu weeyaan culimmadu waa bay xaaraantay si ogtiino dee markuu dhaqaale la dagaalamay dee qofka magaciisa la dagaalamay ee aad arkayso qofkii qaadkii halkuu la tegey iminka dadka cuna ee dhallinyarada ah ee aad u cuna waad ka garanaysaa inuu qaadkaasu dadka qofkaas uu cuno uu dilooday oo qofkii wuxuu ka dhigay wax daciifuu ka dhigay bilmatal xanuunada qarsoon ee dadku qaado xag antibiyotic buu ka yahayo qofkii isagoo xanuunka qaba ma ogaan karo haduu qaadkooda wuxuu ogaanayaa maalinta dhalashadii aan waxba uga harin cudurkuu soo dhameeyey matala kaysarkoo kale cudurkii oo soo dhameeyey ninkii oo qofkii soo dhameeyeyo meel laga gaaro aanu lahayn ayuu soo dhacayaa da naftii imanaysaa laakiin hadduu caafimaad qabo aan mukhaadaraadka waxaa isku dayin qofka xanuunka mulkar ugu dareemaya wax laga yaabaa
إن أنت اشتغل جي أنت سب اللوجوي مكان قاد واحد روح بالمثل مخادرة كالوجدة والمكو خطر كالوجدة لكن قادتي سيو وحي لأورانيو إن هرتا دوينها إسلا فهمات إيه حكومة دولة سكاد عدعيو أو لسلا قاتو إلا تشوتي يجب يسوي نغضو الدمري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وابور حسن الله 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 وابور